السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خيارت قيمه هي قايح بدن دمانتين وان السلامي سومالي دينا غلا سعطو بقى سومالي دي جرملكا وحا إذن لها الله يوا أحمد كذيه وحان دوني يا هل كان إنا معلومات مهمة إذن كلو وداعو كاسو سيد قوني أه أقوسية ولا لها سومالي دا أه يكسو قحاي دالك يوكرين جرملكا نسو قاري معلومات كان سيدوك لحتى وحو أنفعيا غف البو سومالي أه أو هد كدي بجرملكا اسكدي بدون حتى هو أنفعيا صببت حليان أن أوسو أدي وحيت حي إن ما دام حد أي سوق حين دد صومالية أو دلني يرى أبداً أنت أبداً أردي أولي قدنا أنا قح أركن أما مال قحوتي أن نسكدي بين لقنا ياو information بدن معلومات بدن إني كما قيهين صومالي دنو حد هذا ور هلا تلا هلا مركا أنت أنا نقول لأن دل كان أنا كي سهرين أيان إذن فايدين أرين مهم إح أيان ربا هل كان أنا نقول وداعي إن شاء الله تاسنا وحيد تهي شاني لا تنك سؤال أوه رأيو دل كان جرمل كمركا إسكدي يبتدي لو دينا أيو ama adiga police ha ku qabtaan oo qaabkaas jarmalka ahayn oo gamin noqo qaabka isku dhiib ama adiga iska xiraq xooti u tag oo sida isku dhiib marba hadii dalkaan ma ingiliis ah ka codsatid su'aalaha ugu hore ee lagu weydiinay su'aalahaasna isla markaas badanaa lagu weydiinay waxa waa qof markuu is dhiibo een waqtiga loo qabta maalin hebel saacad hebel xilligaas waa lagu wareysanaya ayaa la tarjumaan iyo waxa loo diyaariya su'aalaha la weydiiyaa marka su'aalaha maxay yihiin su'aalaha raba marka inaan idin boobsiyo insha Allah af jarmal ay ku qoreyhin een inaan af Soomaali idin kugu sharaxo ilaahay raa markaas ayaa ugu tashatid waxa ku hor yaalo caadiyan janiska noocaas dadkii idin ka soo horeeyay faraha barnaamijsan helin laakiin waa mudantiin maadaama ma aragtay wixii aan naqaano inaan adin kana idin ku tarna ay tahay haddana dad dagaal ka soo carreeyay tihiin talay tusaale in la nisiyo walaaltinimo waa mid meesh ku jirta mid ugu horeysa waxay tahay in wixii aan soo barateen ee dokumentiyadiini aynaan marnaba aydan qarnin waayo ina qasartaan maahane taas waxba ku yani hadii wixii aad qarisaan qasaaro baa idin keenaysa laakiin waxa aad sheegtaan faa'iido ayay idin keenaysa kasoo gudub marka su'aalaha ayaan gudbaya maadaama shay la tan su'aalihiin xogaa dheeraan karaan waana buufsiinaya su'aash ugu horeysa waxay tahay marka luqadaha sheeganaysa imis luqado ku hadashaa marka lagu dhaho kala luqadaha aad sheegtid waxa lagu leeyahay luqadahaas aad sheegtay ma ahan luqado kale oo dheeraad ah ama lahjada dheeraad ah oo aad ku hadashid miya jiro marka qaabkaas oo kale su'aalada aan English Soomaali Carabi waxaan ku hadlaa waan garanay wax lahjada dheeraad ah ku hadashid miya jiro kale marka la wixii aad ku hadashidaasi sheegi kartaa markaas ee luqada dheeraad ah su'aasha labaad waxa waaye jinsiyad labaad ma leedahay ama ma lahayn jirtay Soomaaliya tahay Soomaan ha good een ma jinsiyad kale Ethiopian Kenyan wax miya jirtay fahmi marka een waxa ku xiran tahay sharci marka lagu siinayo Soomaali waxa la yaabaa inaad janis u haysatid jinsiyad kale ne in okay wadanka ayaa nabadeh jinsiyadaadii meeshaas kasoo jeedaa nabadeh taasna way dhici karaan marka waa su'aal muhiim ah jinsiyadaas jinsiyad labaad ama jinsiyad kale oo dheeraad ah ma leedahay ama ma lahayn jirtay su'aashu tahay waxa waaye ma ka tirsan tahay qabiil gooni ah ama qoomiyad gooni ah qoomiyad gooni ah Soomaalina tahay waa ognahay ayaa lagu leeyahay laakiin yaa tahay waa jarmalkani way ka warqabaan qabiilka sheegtid nama taqaanaa qabiil 10 qof ah iyo qabiil 10 milyan ah wax ahaadaan ahaadaan way ka warqabaan yani dadkan waxa leeyahay data bank aad u weyn haddii aad si fiirsid oo kale meeshaan waa meesha ay macluumaadkooda ku xareystaan waaye waqti dheer ayay arrimaha Soomaalida wax ka qorayeen dhanka qabiilada haddii aad si fiirsid oo kale qabiilaysan wax ka qorin ma laha mabaante haddii aad si fiirsid abgal cagaal inta waxa ku qoran Cali Saleeban ama Soomaxta عرب صالح ان اشراف باجوني بانتو بروان بيمال يعني اي بالي المرويا الا ايو وهي كسي قورينيا قبيله دهن وهي كقورين marka adigu ya tahay waay qabiilkaaga u sheeganeysa en ama lafta tahay hata u sheegin kartaa marka ciyaalka xaafadada tahay hata aan kala aqoon hata markaas adeeryaal iyo mataxana abayaal iyo wiidibal tolka imisu u kala baxaa oo kale qabiilkee tahay marka ayaa ka tahay amal oo kale lagu dhigi karaa oo soo koobi kartaa laf hebel ah waan dhigi kartaa waan lagaa sii gudbi karaa laakiin ina baratid muhiim waay hadii gadaal dambe ina xadiisid laga rabo kale waxa waan inta faasiil ka bixin kareysa oo kale markaas kasi gudub su'aash afraad waxa noqonaysa ma haysataa wax passport ama wax passport bedeli karo ID card iyo wax noocaas ma wada taa waay hadii aad haysatid waxa waaye waa haystaa waa kuwan dhe hadaadan haysanin oo ayaga ay ka qaadeen adinka idinka qaayiga qaadeen qaabkaas oo kale hadii inta dagaalka soo carreysay ka dhumeen oo kale oo aad sawir ahaan u haysid sawir ahaan tusi waa muhiim in aad iscadeysid waxa aad tahay waayo ayagu kuma yaqaanaan magaca sheegaysid daada sheeganaysid wadanka xataa sheeganaysid inaad tahay ma garan karaan marka waxaan wixii ku cadeyn lahaa waayo
su'aashana waxa tahay wadankaaga inta aad joogtay ee wax passport ah iyo wax passport la mid ah tusaale ID card waxa ahato ma ku heysan jirtay oo ma ku lahayd waay marka taasna waa su'aal meesh ku jirto hadii aan ku lahayd hawa kulaha qaabkaas ahayna leedahay hadaan aan ku lahayn aan waxa dhigi karaa samaragtay Soomaaliya qasab ma aan qof walba inuu passport haysto oo haajir umrigooda 60 sano gaaray oo aan wali wad passport aysan qaadanin mutuulooyinkooda deegaamadooda magaalooyinkooda isagana marka taasna waa su'aal meesh ku jirto hadii aad ahayd anigu wax passport ma hayo Soomaaliyana wax passport kuma haysanin su'aasha lagu weydiin karo waxay noqon kartaa sababtee ayaad anaga hadda passport noogu hor dhigay laadahay baami haddii kaas soo dhumayn waxay ahaata qaabkii ahaata markaas sababtii aad sheegaysaa sidoo kale weli waxaa la rabaa dhankaas in la sii ogaado waxaa lagu dhahayaa ma haysataa waxyaabo kale dokumentiye kale passport waa haystaa waxba haystaa ma haystaa dhahdaba dokumentiye kale ma haystaa lagu leeyahay tusaale sida shahaado kale warqad dhalasho kale hada ciidamada ka tirsanayd warqadda ciidanka ma haystaa warqadda leasingka baawurka ma haystaa mana hor dhigi kartaa waadane waa haystaa Soomaanaha mana hor dhigi kartaa waaye su'aashu istiidaad marka waxay tahay adiga ma haystaa iqaamo ama fiiso Jarmalka aad ku joogtid ama ma haystay sidoo kale xataa iqaamo ama fiiso macna iqaamo wax ka wada deganaasho ama fiiso aad dal kale xataa ku joogta ma haystaa waaye Ukraine oo kale ka imaad Soomaa marka fiisi iyo waxa ku joogtay oo kala u sheegaysaa jarmalka dad fiisku soo gashan goonideed waa fiisi iyo waxa ku soo sheegay kartaa markaas su'aasha sagaalad waxay tahay waxa noo sheegtaa adreskaagi rasmiga ah ee wadankaagi aad ka degneed ee ugu dambeeya sheegaysaa su'aal xaafad hodana ka degnaa macnaa xaafad saas oo degmada hodana magaalada Muqdisho ka deg wixii ahaato marka adreski iyo wixii aad sheegaysaa meeshaas miyaa joogtay ilaa inta hadda ka soo safaraysid hadii aad joogtidna meeshii aad sii sheegaysaa marka su'aasha tobanaad waxay tahay waxaa noo sheegtaa lagu leeyahay tusaale adigu waxaad ahday xasan leeyahay amaba nin ay qabaatiri ka soo qaad marka waxaa noo sheegtaa magaciisa qofkaas magaceeda taariikhda dhalashada waxaa sheegtaa goortii aad isku guursateen iyo waxyaabaha noocaas oo kale iyo meesha aad isku guursateen ayaa sheegaysaa markii taas laga sii tago adreskooda sheegaysaa haddii dalka hooyo ay joogaan adreskooda haddii dalka hooyo aysan jooginna meeshii ugu dambeysay ay joogeen iyo adreskoodii aad ku ogeyd ayaa sheegaysaa meeshaas ay ugu dambeysay leedahay markii ugu dambeysay caruur ma leedahay caruur hadaa leedahay kulli magacyadooda sheegaysaa xataa kuwa waaweyn oo qaangaar hadii ku jiraan magacyadoodii iyo wuxuu dhan sheegaysaa iyo taariikhda dhalashada iyo meesha ay markaasi ku sugan yihiin amaba ku sugnaayeen ayaa sheegaysaa markii kugu dambeysay waxaa sheegaysaa sidoo kale adreskooda waa su'aasha 13aad ahaa adreskooda ayaa sheegaysaa hadka meesha ugu horeysa waxay taariikhda dhalashada iyo meesha ku dhasheen su'aasha 13aad waxa waa caruurtaas leedahay hadii caruur aan leedahay waaye adreskoodii ayaa sheegaysaa hadii dalkaysan joogin waxaa sheegaysaa meesha kale ay joogaan ayaa sheegaysaa adii meesha ku ogeyd markaas su'aasha 14aad waxa waaye waalidkaaga ayaa sheegaysaa magacyadooda iyo adreskooda meesha ku sugan yihiin aniga tusaale waalidkaysa sasaal lahaa dhigi kartaa waxa waaye marka cadeey ama wuxuu ku sugan yihiin oo kale baraa wixii ahaato meeshii markaas ay joogaan ayaa sheegaysaa mafahante waxaa haddana su'aasha 14aad ay tahay walaalo ma leedahay kula dhashay awooy ayay ma leedahay adeer iyo abti ma leedahay eedde iyo habeer ma leedahay kuwaasoo mataqaana dalkaaga banaankiisa ku nool marka haddii ay jiraan marka qaabkaas oo kale u sheegi kartaa maaha yurub kale inay ku noolaadaan meel hebel meel hebel ku nool yihiin adi wixii aad ka warqabto marka su'aal badan aanan kugu furaynin oo kale su'aasha 16aad waxay tahay awoowaha macnaha awoowaha dhanka aabahe ka wadaan ya awoowaha dhanka hooyada maahan awoowaha macluumaadkiisa macnaha tusaale magaciisa oo kale da'diisa oo kale iyo waxyaabahaas oo kale ayaa lagu weydiin karaa su'aasha 17aad waxa waaye iskuuladee ayaa soo gashay jaamacadahee ayaase soo gashay waxbarashadaada marnaba ha inkirin dalkan way jecel yihiin qof wax soo bartay qof wax soo bartay waxa waaye qof wax qabsan kara dadkiina wax u qaban kara waaye marka iskuulada soo dhigatay sheek jaamacadaha soo dhigatayna sidoo kale sheek su'aasha 18aad waxay tahay xirfadee ayaa soo baratay hadda xirfad soo barat ku soo shaqaysan jirtay mid yar mid weyn waxa hartaa timada soo jirtay da kalkaaliya ama kalkaalis ee dad waxa ahaydbo adiga xirfadaas ayaa sheegay sadaa dhaqtar ahayd adaasi kale ahayd xirfadaas soo barto kale sidoo kale hadii aad shaqeyn jirtay qofkii aad u shaqeyn jirtay sheek ama adiga hadda ganacsi lahaydne waxa sheegaysaa maaragtay ganacsigaagi aad lahayd ganacsi aan lahay oo kale waa shaqeyn jira dad ahayd ama qof u shaqeynaya ama nafsadaada u shaqeynaya soo ma mid marka am ganacsadaada tahay ama shaqalaada tahay labadu waa sheegaysaa
سؤال سجالة تونادو حتى هاي أدية خدمة عسكرية عم ما تخينا وبوليس مكسوتة وبرينو كلا وده ما بدنا حد جلو عارف تنسوا معهن بعد كم مركي وينادانا مخان جارانو كلا وحلو قصبة إن ودن كودي أوتا وبرتانو كلا ولي ما سوصل ما يسوق كلا أدية وحاول عدي أد بوليس كم يدهد يدانا كم يدهن أما أوصوتا وبرة تحت الشق أو كلا أي كذي جنت سؤال شلوا تنادو حواي ولي جرملك ما إماتي وكلا جرملك هاري ما هو إماتي وقت هذا كان دات سكدي وحجر دات حتكون سكدي بين مركز السؤال اللي بنايان مركز سؤال مهم ولي مي ماتي وكلا اي كدي كان تحت مركز قاب رسمي هو كلا ماكو ماتي سؤال شكو لو تنادو حيت تحي هذيك ودن كلا ولي ما ودي ستي ما ينجليو اما با حتى يعني قحوتين ما ملغو اقون صد هذا ودي ستي فقف مال كلا لاي قابله انت لا ما قابله عقاب كاسو كلام فهمي سا يوروب تكلا لاي قابله وكلا سؤال شسمه شكو جرتو هذه هذا قحطي نمو ويدستوا ويدست هذا نمو ويدست أنا مو ويدست أنا هو هذا ويدست أنا ما هالشيء ها هذا دي الوديد ولا جديد هو عمرك سؤال شلون بيلا تنادو حواي هذه يوم لا يدا حيد قويس كاي كترسن نقرأ بدل ما نمر قويس كوا هذا قويس كاي كترسن كوا صار متقانا ودن كله كذا البدي قحطي نمو كدبنا حتى لا أقون صدي هل كاسن متقانا قاب شرعيات كدجن ما جيران وكل هدي عملك وقتهاي معلومات صحن أكيد ست حاوي جيران ساسة سواري كتعداد المعلومات صحن كين أما هذا وين ما هو حواي والجواب هذا كفلا أما ما جيران حتى الجواب كفلا وعي سؤال شلا تنستحد وحيت هاي وحدات إحما كقبتها أما مكسو هرجي دا دل كان جرملك إن ما ينجلي ذا أو دي سنة ست وباريتان كسمايو يعني أسي سمو ودي سنة أسي إنه بأكيس كاي جلو وبارو دوت ميا كقبتها جوابته ما حي ما يواي دوت كم قوي وكله يعني هذا شرع كسينا يعني هاكو سيا وعيق سماهن دوت أنت خوا ده هيد وحنا قاني ساشي كله هل كير ربطها مركب ودن كي كله ربطها وعي سؤال شاس مركب تازا نميد أو جواب في عنكو كين دون تمن قاني سو سؤال شلا تي أفراد من حتى هاي وحلو لي وحا أنا هاد إيش كتا أو إيش شرح ذا إن سيدا أتجرملك كنت ميت إيه جورت أتجرملك إماتي قاب كي أكون متعشى جيسا، أنت عندك قال له تصور يعني أوكرانيا قاب كي أكون متع، أما تكسكوس وقال أما بسكوس وقال أما ترين كوسوقل وح كوسوق، أما لو كوسوقل قاب كي أكون تمد أي شيء جيسا، سدوا كلو حشى جيسا، إن ودن كي قرط أكسو تكتي هي قاب كا أوسو تكتي، أوكرانيا تاني معن أما ودم أنا كلي تان صور مارين ودن كي أكسو تكت صماهن، مركا تعرف تد إن حمرة كسو بحدا أما بوسا سامش ملك كسو بحدا صماهن مركا باورة سوق على تديار ده سوق على توحى صورة وحية وشيء جسا أي وقت يدي أي أكل شيء جسا حتى ودم كلا صومرت ودم ذي كلا صومرت أسوي شيء جسا وقت يدي أجوكتي وحنو عسو كله يوم مركع السيدي جرمل كأكوي معتي وسؤال شلاتني يا فرد سؤال شلاتني شنات أي سوق هالشي صهرتي وحورت مركز لغوش شيء جيا أما لغوش شرح يا إن معركتي انترفيو لغولي يا لندن كان ورئيسي واي كيكو وادواي mid kala lagu leeyahay mid kaas lagu leeyahay ana wuxuu noqonayaa mid ma aragtay in la yaga dhageysan doono sababaha aad u soo carartay iyo sababaha u dalbanaysid maankaas maangaliyada markaasna waxaa xitaa lagu amraya in aad xaqiiqooyinka aad sheegtid u xirun ah inaad sheegtid oo kale in kuwaas oo ma taqaana aad ku sababaynaysid cabsidaada iyo in wadankaagi lagu daba joogo qof la daba socda tahay oo kale wixii aad sheegaysaa markii saasi ka wadaan markii interview weyn lagu leeyahay ayaa laga wadaa markii laakiin meesha saa fadhi sitshan la tanka su'aal lagu weydiinayo ayaa su'aal waxa iimaan karta ah in sababtee ayaad ma taqaana wadankaagi oo soo tagtay sababtee wadankaagi oo soo tagtay in aadiyan wabaahanahay ama inaan wax bartaan rabaa sabab maahan ma ingiliya markaa maqlaysid ma ingiliya qof waxa waa cabsaday qof dagaalam nafsidiisa u soo cararo kala waay marka sabab amni oo macnaheedu dhuruf amni dhuruf maciishada ama dhuruf nololeed ama dhuruf shaqo oo agoonideed laakiin sababtee ayaad wadankaaga uga soo tagtay marka aragti ma ingiliya markaas ayadoo laga eegayo kale su'aashu ku xigta waxa noqonaysa maxaad ka cabsanaysaa hadii ay noqoto in wadankaaga ku laabatid yaa Soomaaliya dadahay nabad maahan ama xamar ka imid ama meelay laakiin nabad maahan oo ognahay oo kala waalaak aad shakhsiyadaada aad shakhsiyadaada macnaheedu Soomaaliya ayay nabad ahaan dad badan ku nool laakiin adiga shakhsiyadaada maxaa xalis ah ku haysto kiis ma ingiliis lagu sheegay laakiin su'aal waa taasa kiis ma ingiliis lagu sheegay waa waxa nafsadaada ku saabsan aabihii la haysta ididii la haysta maahan adiga wixii aad ka cabsatay wixii aad ka soo cararatay wixii dib kugu ah wixii mashaakil kugu aad idalku ugu celiyo wax taas quseeyay taas ayaana ah mid keenay karto in lagu diido
ama mid keen karaa in qaxootina ma lagu aqoonsado. Intaas waa intaas marka shay laatin su'aal mar walbana waxaan kula talinayaa haduu Ilaahay yiraahdo insha Allah in aad ma aragtay niyadaada u furtid wax walba niyadaadana wanaag u sheegtid waxa waaye calaaniyadkum turzaquun oo xadiis ahaa soomaahan niyadaada wixii kugu jira lagu waarsaaqaa niyadaada balaay gashtid wala kulmi balaayadii hadaa niyadaada khayr gashatid khayrka waa helaysaa mid ugu muhiimsan waxa waaye dalkan ma joogtaa qaxooti ma noqotay ama hengeliya ma dalbatay waxa waaye wax walba haddaa rabaa haddaa helaa ma jirto sidaana u rabaa sidaana u helaana ma jirto wixii wax walba waxay kaa rabaan samar iyo dulqaad ay kaa rabaan fahmi samar oo dulqaado waqti aa wax ku sugan kartid yeelo aa u samri kartid sidoo kalena dadaal badan yeelo niyadaadana wanaag u sheeg ma garatee insha allah dalkan guulo waa ka keenaysaa hadduu Ilaahay yiraa waxa waaye haddaa mar aa isdhiibtid oo warqadii lagu siiyey waxaaba lagu ogol yahay ka soomaali ahaan inaad raasatid xataa luqad meelaha ka baran lahayd ayaa kaa bixinayaan fahmaysaa oo foomkii oo keliya soo degsatid kadib gadaaldan waxaa ka shaqayn kartaa shahaadooyinkaagii in lagu aqoonsado amaba shahaadooyinkaagi sidii aa u tarjumi lahayd jarmalka ay kugu qiimeyn lahaayeen oo kale xataa haddii lagu dhaho maanta xataa shahaadooyinkaagi sidii aa rabto ma aqoonsanin xataa lama niyad jabo halkee wax ka bilaabi karaa halkee geli karaa fahmaysaa qaababkaas oo kale marka waxaa laga rabaa insha allah karti badan samar badan iyo rajo badanna lahaatid wax haddii aa aragtid dhibaato a kusoo wajahdo wax kale wax kalead kusoo wajahdo inaad ahad insha allah tan khayraa ka dambeeyo fahmi ina maca alcusri yusran waaye adiga niyadaada aadan gashanin dhibaato mashaakil tan ugu daranna qof haddaa aragtid iska dhaafay 100 qof haddaa aragtid ku dhahaan annaga meeshan waxwaa ka weyna waa adagtaa waa sidan waa sidaas waa sidaas waxaa niyadaada gashataa qof walba wixii u qoran wuu cunayaa anigana wixii i qorana cunayaa saas waaye dalkaana nin walba calafkiisii iyo nasiibkiisuu ku joogaa qofka muslimka ahna waa inuu qadarta rumeeya waa kheyr iyo shar wixii ay wadatabo marka aada u mahadsantihiin kusoo dhawaaday jarmalka insha allah su-aalahaas aa u jeediidna waxay anfacaysaa ma aragtay qofka haddii ukrain ka imaaday qof kale xataa mataqaana had kadib isdhiibi doona xataa su-aalihii la weydiin lahaa waaye bogaanna waa bogeena soomaalida jarmalka waaye macluumaad kala socon kartaan oo walaalkiin axmi kadiyo oo kheyr fara badan idin rajaynaya insha allah jao